wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ayaa ka qayb galay maalinta deeqda dhiigga ee caalamiga ah. Munaasabadda xuska maalintan oo wadajir uga qabsantay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta isbitaalka, madaxa shaybaarka qaranka, shaqaalaha banka dhiigga, ardayda jaamacadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin ka socda hawlgalka dhakhaatiirta Taiwan ee Soomaaliland. Ugu horreyn, madaxa shaybaarka qaranka Dr. Axmed Xaashi oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa waxa uu yidhi: tii maanta oo ah maalin aad iyo aad u weyn oo ah maalinta adduunka oo dhan loo asteeyay maalinta dhiigbixiyeyaasha adduunka, oo ah maalin runtii adduunka oo dhan laga xuso qiimaha uu leeyahay dhiigga iyo dhiigbixiyeyaashu ay leeyihiin, runtii innagana muhiimad gaara bay inoo leedahay. Mudane wasiir, halkan aynu joogno oo ah kaydka dhiigga qaranku uu leeyahay ee ugu weyn oo lagu diyaariyo dhiigaga kala duwan, hadday noqoto dhiigga oo isku jira iyo hadday noqoto dhiigga oo la kala saarsaara qaybihiisa kala duwan ee xinjirowga iyo qaybta kale ee brotiiniska lehba, runtii waa qayb baahi weyn loo qabo inay hesho dhiigbixiyeyaal joogto ah, kuwaasoo aynu rajaynayno inaynu la mid noqono mustaqbalka dhow caalamka sidiisa kale. Geesta kale, madaxa waaxda arrimaha degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland, dhakhaatiirta Taiwan iyo kuwa Soomaaliland oo munaasabaddan wadajir uga hadlay ayaa waxa ay ka warrameen faa'iidada ay leedahay in dhiig loogu deeqo dadka u baahan. Rasmiga isbitaalka guud ee Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay: muwaadin dhiigga ku deeq oo badbaadi walaalkaa, oo markaa muwaadin ah ama qofkii jilicsan badbaadi. Taa waxa weeyaan inuu abaabulo mujtamaceenna aynu maaragtay runtii la bixiyo dhiigga. Waxaan ognahay xaaladda dhiig bixinta iyo xaaladda baahida loo qabo ee dhiigga ay u badan dad badan oo buka, hooyada uurka leh oo xaalad degdega ku jirta. Haddii markaa la badbaadin waayo oo loo shubi waayo dhiigga ama dhiig heli waydo, waxa weeyaan ilmihii iyo iyadiiba waxay gelayaan khatar bay gelayaan. Dadka qaliinka loo sameeyo dhan waxaan ognahay in dhiig loo shubo, oo markaa qof kastoo u baahda qaliin, mid weyn haado mid yar haado, inuu baahdo shilalkaa ka mid a. waxaa jira mujtamaceenna xagga nafaqada ayaa iyadana runtii hooseysa. Markaa waxaa jira dad badan oo xitaa rag waaweyna oo dhiig beela ama xanuun haw dhiig beelaan ama nafaqa darro ku dhacda haw beelayaan, waxyaaba badan oo waxaa jira dhaqana. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo gabagabadii munaasabaddan hadalla ka jeediyey ayaa waxay ahaayeen erayadiisii: waa ilaahay mahadii maanta inaanu leenahay shaqaale diyaar u ah, aqoon u leh, xirfadii u leh, qaban kara hawsha dhiigshubista iyo noocyada kala duwan ee ay ka kooban tahay ee ay tahay in la sameeyaba. Waa sadaqo aan u malaynayo sadaqooyinka ugu qaalisan inay ka mid tahay inuu qofku dhiiggiisa qof kale ugu deeqo si uu noloshiisa u badbaado, iyadoo Ilaahay lala kaashanayo. Waxaa garanaya dhiig shubista qof ama isagu u baahday ama qof qoyskiisa u baahday oo weliba qof si joogta ah ugu baahanayo, mar walba dhiig luminaya oo dabadeednaay noqota in mar walba la shubo. Culayska iyo dhibaatada ay leedahay qofka soo arkay baa garan karaya qiimaha uu dhiig shubistu leeyahay. Waxaan u maleynaya dhakhtar Nuux baa taabtay, keliya inaynu dadka ku baraarujinno maaha inay dhiigga shubaan, laakiin waa inaynu ku baraarujinnaa faa'iidooyinka uu leeyahay dhiigga la shuba, qofka caafimaadkiisa uu leeyahay, qofka shubaya laftiisa caafimaadka uu leeyahay dhiig shubistu, inaynu iyadana aynu culayska saarno si dadku ay u dareemaan inay dantoodu ku jirto inay dhiigga shubaan. Waayo inta badan marka kaali hebel uu dhiig shub, inuu qofkanu waxtarayuun bay ugu dhacdaa, laakiin inuu dareensanaado isaga laftiisa inuu naftiisana waxtarayo, waa inuu qofku ku baraarugsanaadaa oo ogaadaa oo iclaankaanu meelaha ku dhejinaa uu yahay dhiiggaas shubtaa, walaalkana waa badbaadinaya, adigana waxtar badan buu kuu leeyahay, ka mid yihiin waxaa iyo waxaa iyo waxaas oo ay derbiyadeena ay ku dhegsanaadaan.
وحن لاي هاي مانتا وأي تاي مانتا دون جريك شو بستا هل كنا أي حفلة دي كوكاباناي شاكابا لارنا شا عاد هرجيس هاي كسوتو وحن لاي موادين ليك شوب سيادود وبدادسو قفكا ورالكا يا اوبا waxaan jecelahay dhanbaalkaas inuu dadka oo dhan gaaro mustaqbal oo dhan gaaro dhalinyarada kaliya la hadli maayo qof kasta oo caafimaad qaba oo bixin kara dhiig baa la hadlaya muwaadin dhiiggaaga ku deeq oo walaalkaaga u baahan ugu deeq weeyaan maanta dhanbaalka aynu direyna aynu ummada reer Soomaaliland aynu gaarsiineyna xuska maalinta dhiig bixinta ee caalamiga ah ayaa waxa geestooda dhiig ugu deeqay baanka dhiiga ardayda jaamacadda Hargeysa oo ay horkacayaan hormoodka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Hargeysa iyo madaxa xiriirka ee jaamacadda Hargeysa maalintan dhiig bixinta caalamiga ah ayaa dunida oo dhan si wada jir ah looga xusayaa.